سيكرسوني لي أيو أودغا يا تلابضا كدب مركي أوكاه يوكل ميه كساري ساحادة سياسة ده إيه قبولة ده باريغا إياد أول لغاري مالمها أو نوالي بعدو ديسي يعود وحاوو هايستو موچين أيو حسي عالي حاج حسن أياه ناني يي سياسة آن هوريلو أوغين بلسيكو هغيسا حسبغا وطاني ودادا قوشة قرعو أياه هايد ميلاها كوباد إياه يكو هردميان سياسيين لوراهي waxa ay ka mid tahay bilowga gobolada bari iyo magaalo go'aamisa guusha dooratana madaxweyne kasta oo Soomaaliland ka soo taliyay ama se ka talin doona shalayna waxa ay go'aamisay madaxweynaha 5 sanadood ee soo socda ee Soomaaliland hadaba ayaa horseed u ahaa libinta iyo guusha intan leeg ee ay ku faralaabeen hoggaanka iyo kaadirinta xisbiga wadani maalinimada shalay ahay hayaanka gudoomiye xirsi Cali Haaji Xasan iyo hammiga siyaasadeed ee aan lahayn habeen dhaxa ayaa waxa uu ahaa mid hanaaninaya hilinka guusha iyo hilaada 13ka November halka uu mari doono codka magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolada Bariga waxa kula tartamaya siyaasiyiin kale oo ay isku deegan yihiin hase yeeshee saddex arrimood ayuu kaga fooray dhammaanba siyaasiyiintii u hanqaltaagaysay inay kula tartamaan gobolada Bariga ee Soomaaliland waxana koow ka arun sheegnimo siyaasadeed iyo rabitaankiisa oo cad ninna kuma raali geliye hadalka balse waxa uu aqbaaraa halka uu doonayo isaga oo ballan kasta oo uu galana ah siyaasi iyo hoggaamiye ka soo baxa tanna waxa uga markhaati kacay bari min galbeed dadka Soomaaliland oo ku sheegaya inuu yahay hoggaamiye aan u aqoon siyaasadu inay tahay been iyo khiyaamo lambar laba galaangalkiisa siyaasadeed oo ah mid u badan daah dabadiisa oo aanay iska difaaci karin dhammaanba siyaasiyiinta loolanka kula jira iyo qodobka saddexaad oo ah degmo kasta iyo gobol walba xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee horkacayay xukuumaddii madaxweyne Biixi waxa uu soo gashaday abaal xoogan oo ay doonayaan maanta inay u celiyaan tanina waa sababta uu sida kalsoonida leh tallaabada ugu dhigayo duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.